madaxda maamulka Hirshabeelle ayaa waxay magaalada Beledweyne uga qayb galeen munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday wax ka baratay jaamacadda Balaasma ee magaalada Beledweyne. Sida warkan ku soo diray wariyeena Xuseen Cabdijimcaale. maamulka jaamacadda Balaasma faraxeeda magaalada Beledweyne ayaa maanta xaflad qalinjibin iyo sagootin isugu jirta u sameysay arday ka qalinjibisay kulliyada ka mid ah kulliyadaha ay jaamacaddaasi bixiso. munaasabadda qalinjibinta ardaydan waxaa ka qayb galay maamulka jaamacadda, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle Siraaj Sheekh Isaaq, maamulka gobolka Hiiraan, waalidiin iyo saaxiibo badan oo si weyn farxadda ula qaatay ardayda maanta qalinjibisay. intii ay socotay munaasabadda waxaa si weyn looga hadlay muhiimadda ay leedahay waxbarashada, iyadoona ardayda maanta qalinjibisay lagu dhiiray geliyay inay sii wataan waxbarashadooda oo ay dadaalka sii laba jibaaraan. waxaan rabaa marka inaan u sheego ardada qalinjibinayso meeshaan meeshii ugu dambaysay maaha. intii hore waa lagu garab taagnaa, waalidaa kula socday, walaalaa kula socday, mas-uulaa laga ahaa. laakiin from this point marka inta laga bilaabo wixii ka dambeeya mas-uuliyadda adigaa la wareegaysa, meeshii aa isgeysidaa istaagaysaa, wixii hadda ka dambeeya arday fara badan oo Soomaaliyeed oo halkan fadhiya maanta inay ka qalinjibinayaan kulliyada muhiim ah oo ay ka qalinjibinayaan jaamacad muhiim ah, waxaan leenahay farxaddiinu waa inoo farxad, farxaddiinu waa inoo farxad. waxaan leenahay ku soo dhowaada dalkiina, dadkiina, ummaddiina, waxqabadka bulshada inaad dhinac qayb gashaan aad ay wanaagsan tahay. runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo jaamacadda Balaasma oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee dalka. Beledweyne waxa waaye waa magaalo weyn oo arday badan ay kasoo qalinjibinaysa mar walbo. fursadaha ay u aadi lahayn meelaha kale in looga faa'iideeyo mar walba aan jeclahay. ardayda dhibay ku qabaan meelaha kale inay aadaan. cilmiga bilow ayuu leeyahay nihaya malaha. marka inay sii wadaan cilmigooda oo ay hore u sii socdaana oo ay bulshadooda ay wax u qabtaan. ardayga marka uu jaamacadda qalinjibiyo macnaheedu waxay tahay inuu asaga la imaado hal abuur. Cabdinaasir Cabdi Wabar, maamulaha jaamacadda Balaasma faraxeeda Beledweyne iyo madax ka tirsan jaamacadda Balaasma, ayaa ka hadlay madasha ay ardaydan ku qalinjibiyeen. maanta waxay noo tahay maalin farxad leh, waxay noo tahay maalin nooga duwan maalmaha kale. waxaan rabnaa inaan farxadda la qaybsanno qalinjibiyaasha jaamacadda Balaasma. jaamacadda Balaasma waxay ka mid tahay jaamacadaha ku yaalla magaalada Beledweyne, waxayna dhisan tahay muddo 11 sano. sanad kasta waxay soo saartaa arday qalinjibiyaal ah. sanadkan waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, hambalyo. 7 kulliyadood ayaa laga qalinjibinayaa ay wax ka barteen ardada hadda halkan fadhido ee aan maanta u joogno dabaaldegooda iyo xafladeyntooda. waxaan leeyahay hambalyo. haddii wax yar aad ka taabto jaamacadda Balaasma, waxaa la aasaasay 2005. marka waxaan u malaynayaa 16 sano ay jirtaa. xaruntan Beledweyne waa xaruntii saddexaad ee la aasaaso. waxaan la aasaasay 2010. arday badan ilaa 300 ku dhowaa ee ka qalinjibisay oo majaalo kala duwan ah. hadda waxaan shaqaynayaa 9 program ama 9 program oo ah bachelor degree iyo diploma isugu jira. gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle Siraaj Sheekh Isaaq ayaa dhankooda ka hadlay madasha ay ardaydan ku qalinjibinayeen. marka anigu hadda afka maamulka gobolka Hiiraan ku hadlayo, gudoomiye aan wakiil kaga ahaa, maadaama aan fursadeydii aan marka maadaama uu gudoonkii ugu joogo ayaa hadalka intiisa badan waxaan siinayaa gudoonka, waa soo gaagaabinayaa. waxaan leeyahay hambalyo jaamacadda Balaasma oo runtii xilliga ay imaatay halkan aan ka warheyni ilaa hadda hawsha ay waddo aqoontii iyo waxbarashadii laga dareemay magaalada madaxda Beledweyne ama gobolka Hiiraan laga dareemay. ardayda jaamacadda Balaasma guud ahaan iyo ardayda gaar ahaan maanta aan farxadda la wadaagayna ee qalinjibinayso, saxaafadda dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. runtii farxad ayay ii tahay inaan maanta qayb ka mid ah aan la joogo bahdi waxbarashada iyo xafladan runtii qiimaha badanee
sida qiimaha badan loo soo agaasimay. Wadafcadii toddobaad ee ka qalin jibisay jaamacadda Balaasma tan iyo markii laga furay magaalada xarumeedda Hiiraan ee Beledweyne. Xuseen Cabdijimcaale, wararka RTN, Beledweyne. Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeega dhamays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo 24 saacadood ah. Ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo bil ah. Inoogu shub marka la dhameys waa maxay dhameys dhameys waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xal lahayn ma heli karaa mid gashubo xidig hal eber hal afar gees amaba xidig afar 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 gees